ninkii aamuska badnaa, ninkii warbaahinta ka dhuuman jiray, ninka lagu xanta ama lagu tilmaamo inuu yahay mulkiilaha dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo, agaasimihii hore ee hay'adda sodonka qaranka soomaaliya, haatan ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo fahd yaasiin xaaji daahir ayaa markii ugu horreysay faallo uu warbaahinta la wadaagay waxa uu kaga hadlay doorkii uu ku lahaa shaqada hay'adda NISA iyo waxyaabihii muhiimka ah ee uu xasuusto ee uu qabtay intii uu joogay hay'adda sirdoonka qaranka soomaaliya. Faallada fahd yaasiin xaaji daahir ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay haddii aad wanaag fasho wanaag baa la fishaa. Waxa uu ku bilaabay fahd yaasiin xaaji daahir faalladiisa waxay ahayd 15-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2018-kii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay'adda nabad-sugidda ee sodonka qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad culus iyo shaqo ugu cusub, balse waxa ay muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sodonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka iyada oo bartilmaameedka ugu horreeya uu yahay helidda xog sugan oo ka dhigi karta sodonkeenna mid la isku halleyn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka hor yaalla hay'adda waxaan fahmay saddex arrimood oo aad muhiim u ahaa. Waa tan koobaade: halka dalka dhismo ka horumaro lagana cabbiro awooddiisa inay tahay tayada sodonkiisa. Waa tan labaade: waxaan u tagay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo weliba xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad la soo dhisayay tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1977-kii kuna hubaysan daacadnimo iyo daljacayl. Waa tan saddexaade: waxaan la kulmay dhalinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan isku dubarid iyo weliba dib u qaabayn si ay uga hortagaan ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeenna. Hay'adduna awood buuxa ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo helista xogahooda. Saddexdaasi isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xiran tahay horumarinta iyo tayeynta sodonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni la isku hallayn karo marna ma gaarayo horumarka iyo barwaaqada uu higsanayo. Tilmaamaha iyo dadaaranka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celinta tayada iyo awoodda sodonka qaranka si ay tartan ula gasho hay'adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaradaba, ulana jaanqaada dunida sodonka casriga ah, isla markaana u gudato waajibaadka ka saaran amniga ama ammaanka qaranka gudaha iyo weliba dibadda. Tan xigtana waxa ay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sodonka qaranka, waxayna ka bilaabanaysaa xamar oo nabad aha oo degan, taas oo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo welwel iyo fikir joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsigii tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldoorkii shacabka, iyadoo bil walba la horgeyn jiray tirakoob qeexaya xaaladda amniga dalka gaar ahaan caasimadda oo ay bilaha qaar dhici jireen wax ka badan 85 fal dembi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburin hanti ayna ka dhalan jirtay dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hanti. Dhismaha dharcadda ilaalada shacabka waxay noqotay qorshe miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkiisu sarreeyo iyo tayeyn lagu sameeyay dhalinyarada waxbaratay ayaa keentay inay dhismaan dharcadda ilaalada shacabka. Waxaa xasuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka oo loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabayo gudoomiye degmo. Askarigaasi wuu diiday dalabkaasi isaga oo ku jawaabay: ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsanayd ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna, taasoo muujinaysa miisaanka iyo macnaha ay agtooda ka leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshe isku tashi ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aad u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay'ad ku taagan wixii laga soo dhexdhaliyo maskaxshiilka dhalinyarada khubarada ah ee la carbiyey, kuna hawlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqa raadkeeda ay dadku arkayaan oo qaranku uu u aayo. Qorshahaas baa keenay in hankool la iskaga qabto wax soo saar aynaan ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa aanad ku filnayn, kaas oo ku tiirsan kuna xiran taakulo shisheeye oo si joogto aha kula nool. Tan waxay ahayd taladii ugu habboonayd ee la qaatay.
taladaasi waxay na gaarsiisay in hay'adda doonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama ay la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii dalkooda u hormari lahaa qiimeynta saddexdii biloodba waxa soo hagaagayay jawiga nabadeed ee dalka waxaana isdhimayay tirada dhimashada ka dhalata ama ka dhasha falalka kala duwan ee argixisada wuxuuna gaaray hoos u dhac ballaaran bilaha qaar ay dhici jireen wax ka yar 9 fal dambiyeed ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen tiro 900 ka hooseysa sidii sanadihii hore ay ahayd madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxay taasi uga dhignayd farxad iyo horumar waxayna dhiirigelin joogta ah la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ee ay u taagan yihiin hay'adaha amniga qaranka gudahaan iyo hay'adaha sirdoonka ee kala duwan dagaalkii qababa wuxuu sirdoonkeenu ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunidu ku tashato saameyn weyn ku lahaa siyaasadaha dunida iyo xiriirada kala gedisan ee caalamka dhowr dowladood oo qaarada Afrika ka tirsan oo xilliyo kala duwan aanu kulanay ayaa nooga sheekeeyay sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalkooda iyo waliba dhismaha hay'adda sirdoonkooda hadday tahay tababarid iyo qalabaynba mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha hay'adda sirdoon oo dal Afrikaana ka socday oo xamar igu soo booqday ayaa shirkeenii ku furay in xarunta NISA uu ku qaatay tababarkiisii koowaad markii la aasaasay sirdoonka dalkooda sanadkii 1979 wuxuu mar kale naga codsaday in aan siino tababaro dhanka la dagaalanka argixisada ah hay'adaha sirdoonka caalamka kuwooda ugu saameynta badan waxa ay sheegeen in NISA ay ka mid tahay hay'adaha ugu awoodda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka argixisada halka gobolka geeska Afrikana ay NISA hormuud u tahay dhanka la dagaalanka argixisada laguna kalsoon yahay xogtooda iyo khibradooda muddadii anagaasimaha guudka ahaa hay'adda sirdoonka qaranka 3 sano ee u dambeysay waxaa booqasho rasmi noogu yimid Muqdisho ilaa 8 agaasime guud oo ka kala yimid dowladaha ugu saameynta iyo awoodda badan dunida iyo weliba kuwa qaaradda Afrika oo aan qaarkood darisnahay ama isku khatar amni wada leenahay iyaga oo si qoto dheer u fahamsanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka Soomaaliya xusuustayda waxaanan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwa dhaliyay guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo balse haddii aan soo qaato mid iyo labo waxaan ogaanay sarkaalka tirsan hay'adda in uu si qarsoodi ah ku guursaday gabar xubinka ah Al-Shabaab una qaabilsanayd dabagalka sirdoonka Soomaaliya sarkaalkani wuxuu ahaa sarkaalkii labaad ee ay haweenadaasi sidaasi ku guursato ujeedka wuxuu ahaa in ay gabaad ay magaalada ku joogto uga dhigato shaqooyinkeedana fursad ugu hesho marka dambana ay khaarajiso sirkaalkii waxaa la faray in uu caadi iska dhigo lana noolaado si buuxdana uu u soo wada helo xogta shabakada ay la shaqeyso howlgalkaasi wuxuu sahlay in la soo qabto 12 ka tirsan maafiyada shabaab oo meelo kala duwana shaqo ka waday waxaana loo gudbiyey baaritaan kadibna markii lagu helay dembiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukuumad kala duwan waxaa yana jirta hooyo xaafad jooga oo dhameysatay shuruudihii xubinnimada ku soo biirisay sidoonka kana mid ahayd dhar cad tababar loo diyaarinayay hooyadani markii ay akhrisay warqadihii laga rabay inay saxiixdo ayay mid ka mid ah xafiiskii ay ku saxiixi lahayd soo gashay waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo sugaya in uu ka saxiixo warqadda taasi oo yaab ku noqotay hooyadii laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaasi hal saac ka hor in dadka liiskooda loo soo gudbiyay ay ka mid tahay hooyadiis taasi oo laftiisa farxad gelisay oo ah in hooyadiis oo aan shaqadiisa waxba kala socon ay wada sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda horumarka adeegga NISA waxaa lafdhabar u ahaa shacabka qaybihiisa kala duwan oo qaarkood wadamo kala duwan ku nool yihiin kuwaas oo sabab u noqday guulo waaweyn oo uu gaaray sirdoonkeena sidoo kale dunida oo dhan waxa ay isla qisan tahay in sirdoonka uu hadafkiisa gaari karo marka uu haysto madaxweynahagaya oo leh qorsho qaran oo fogaan arag ku qotoma waana sababta uu madaxweyne farmaajo mar walba rafiiq iyo wadaay ugu noqday ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed waa hubaal in hammiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowlad cagaada ku taagan ay qayb ka tahay horumarinta iyo tayeynta laamaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka waxaa kale oo hubaalaha in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan kor u qaadida awoodda iyo weliba jiritaanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed marka aad wanaag fasho niyadsami la timaado dad aqoon iyo xirfad u lehna hawsha la kaashato waxaad filanaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar u leh qarankaaga
وفعلada u baahiyay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sidoonka qaranka Soomaaliya haatan ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yasiin Haaji Daahir